وحاول ويري اللبان شكري اسمه مركزنا حويا إمامه بدها يدقوا شيسين ثم ضشة هو يجي دكويا لما هذا بينه وحنا ويري إذا ما كامر قاطع عايز بفتكرين وجهد الله ويري لما يقانو قولي جو حلاقة في الوقت الجبر نظرة اللي بعنتا هو إلى حد نقول يجي منا نجوهيني قبل اللي معناته هيد حلقة سكول اللي ويري سلمان كاسنا حويها ريمها بودها قلت لي ريمها بودها ما دخل هو هيد شكري وكم مقري مركز قولي جا ما كا حلقة سكول أفضل بتي قبل ناس اللي معناته وراشة وانت تقن كنوع عاصنا وتقن عاد وقفك دور إني ماذا وتقن هرسيه ذكرى dadku ila dowladnimadu waa wax la isku darsaday waa social contract weeyaan wax bulsho meel degan ay ku heshiisay dhaqankaas markuu wuxuu horseedi karaa in dadka deegaanka loo horseedo dagaal sokeeye iyadoo maanta dowladdeena soomaaliya iyo shacabkeena guud ahaan soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed isku diyaariyeen diyaar u yihiin inay ka qayb galaan xoreynta deegaanada lagana wada qaybgalo sidii dhulka loo sifayn lahaa al-shabaab iyo waxa la socdaa meelaha looga nadiifin lahayd oo dadka isku diyaarinayaan iyo Cabdicaziis iyo dadka lacagliga waxay ku mashquulsan yihiin in dadkii madaxda ahaa ay guryahooda ku weeraraan iyadoo deynuunay oo dhowr iyo shan iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Baydhabo maalmo ka hor ay kooxdaasi soo weerareen kadibna halkaas ay ku dileen ciidamo iyo dad shacab ah meeshii dadka loo jiheeyey dowladda Soomaaliyeed ay u jiheysay inay nimankaas laga hortago si uu carqaladeeyo marka howlgalladaas iyo dadaaladaas dowladda ay waddo iyo dib u heshiisiinadaas iyo in la qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah ayaa Cabdicaziis oo nidaamkiisa gebageba u yahay wuxuu isku dayayaa inuu maarta horistaag ku sameeyo howlahaas socda oo aad iyo aadka u qurxa badan marka waa ka digaynaa dhaqanka noocaas horena waxa u dhacday in la afduubay ama sidaan oo kale loo xiray wariyaal madax banaan comedia wariye sheegaray oo sheegay in muddo uu afduubnaa maxay ahaytay nidaamkaas uu hoggaaminayo lafta gareen oo xilligiisa uu gabagabo joogo waxaa kaloo kasii horreysay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka hadlay aragtida ay ka qabaan muddo kororsiga sharci darrada oo Cabdicaziis samaystay in guryahooda lagu weeraray qaarkood la dhaawacay dirdil loo geystay marka waxaa intaas sameynaya oo dhaqanka noocaas sameynayana waa maxay ahaytay waa niman ku gabanaya magaca dowladnimada marka dhaqanka noocaas waxaan xaqiijinaynaa inuusan ahayn dhaqan u adeegaya dowladnimada isla markaasna uu yahay dhaqan dhiirigelinaya kooxaha qaswadayaasha oo nabadiidka ah iskana horkeenaya beelaha walaalaha ah oo deega Koonfur Galbeed oo markii horeba wax isku darsaday marka waxa weeyaan dhaqanka noocaas waa ka digaynaa daan maalnahay madasha waxaan u sheegaynaa Cabdicaziis waqti kale waqtigiisa inuu dhamaaday 19 December ay tahay xilligii doorashada uu iska daayo derbi isku garaaca iyo derbiyada madaxa ku dhufanayo uu diyaar garoobo doorasho xor iyo xalaal ah haddii markaas isaga ay u gartaan shacabka Koonfur Galbeed in dib loo doortana cid haysataa ma jirto haddii aan la dooranna uu iimaansado iska baxo 4 sano walba reer Koonfur Galbeed waxa u qorsheysan inay doorasho qabsadaan nidaamkii madaxweyne Shariif Xasan xilligan kale markii la gaaray doorashada qaabkeedu waxay waa cadday guddiyadii iyo xeerarkii xeer wasaaradda laga shaqeynayay maanta Cabdicaziis inuu isku dayo inuu dadkii Koonfur Galbeed inuu xoog isku dayo waa riyo maalmeed waaye wax ku soconayna ma aha intuusan criminal noqon oo qof dambiile ah oo qofta la soo qabto oo maxkamad la horgeeyo uusan noqon waxa ku habboon wixii hore u geystaa ka badan inuu ka shaqeeyo in doorasho cadaalad ah oo xor ah guddiyadii la isla ogol yahay shuruucda la isku waafaqsan yahay ka qayb galo waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay si dhab ah ula socoto tacadiyada Cabdicaziis lafta gareen ula kacaya shacabka maxaa u maleynaysaa haddii xildhibaan maanta la weeraray guryahooda habeen saqdhex xilligan la weeraray shacabkii caadiga ahaa ee masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee ku noolaa Koonfur Galbeed maxaa u maleynaysaa marka waa ka fahmi kartaa meesha waxaan ka digaynaa dhaqanka noocaas ah yacni dhaqan la aqbali kara ma aha dadkii loo horseeday inay maaragtay kacdoon hubaysan ilaa dadku haddii sharaftoodii dowladnimada lagu dulminayo waxay maana dadkiinay qabaailkiina isdifaacaan taana laga dan uguma jirto marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh waa inay si dhab ah u qaadataa wararkan dhiirada leh ka imaanaya Baydhabo
هذه لكن دقي يسوي سوحة ما لا يدك إلى دفاعا ومرك ماشي كده عضو وحن الفلانين أو الله سد اللوم ملين أنت لقي لها وأكيد دقينا هلا أركو حكى صعود بينهم هلا أركو عبد العزيز نفتكره وحقوه الشعبك هلا أركو إسكودي وكدورة يودك وحقوه هستو إسكودي وشقين دونا ما من وشقين دونين إسكودي بعثي ما ليش عارم كان سد سكر وحقوه شيء هنا إني وقاتان وحبينا وكا صعودا إني تها إسكودي وحد جد بالو سمعنا حقوق أذنها يوحي حقوق الدستورية هاي لو كفر البيتكو إشيء مركا أين سو أركان وحاو نظام كاس وكسمعنا شعبك هذي اللي ندها لقى في الصلاة والسكوسي دايو عبد العزيز التجارين شعبك كفر البيت وح حقيقة أو شكل كجرين إن ماشي أي آل دولته حالات على ما هذين دولين وضطكو أي نوع بقى لو كنت تجي دونه قريقة يرساستا تانو عبد العزيز نيك قوليته هو تبرت درندتك إنه يهاي لا هو الله صوّد ولا لا هو بقول صلوا إنت هسوي بقول صلوا درندتك لا صون ولا عبد العزيز أوجي أي درندتك لما أرتموك ميسين جرين درندتك سيد يبون ولا مركو حضرتك الودي بعدين وما قاعد دول إني ماذا هو مر الودي بي مركل جاي يلي ماي أفترض سرقون ما تي دور الشقة عندنا هذه أنا ما سنتي